qoladiina midyu qoladiina midyu qoladiina midyu waxna waynu wada galay saddex magac ilaahay waan idii sheegayaa imkaba saddex magac ilaahay waan saddex magac ilaahay waan saddex magac ilaahay waan horeya kaan xireenaan dib loo furay wuxuu markay 19ka bishii 8aad 2019 wasiirka warbaahinta Soomaaliland Muuse Diir iyo waxa uu dhaar ku maray in aan TV wuxuu dhaa dib loo furi doonin isagoo sheegay in sharciga la tiigsan doono marka uu TV xirayo xilligaas dhaarta wasiirka waxa hadalladiisa kamid ahaa ruux diilisa qoladiina midyu waxna waynu wada galay saddex magac ilaahay waan idii sheegayaa imkaba horeya kaan xireenaan dib loo furay sababtoo ah iska xidhi maayo wax aad baan ku xidhi dee markaan xidhaayo adduunyadu waa meerto iyo taariikh isqoraysa ee mar kale taariikhdu markay ahayd 18ka bishan 2019 wuxuu wasiirku xayiraad ku soo rogay telefishinka caalamiga ee Hongkong TV isagoo sidau ballan qaaday wasiirku aan wax sharci ah uusan u soo marin sida uu sheegay maamulka TV-ga Hongkong waxaa mar kale dib albaabada loogu furay TV-ga Hongkong oo sharci darro ku xirnaa isagoo wax magdhowna aan ka helin xukuumadda Soomaaliland oo shaqo joojin sharci darro ah ku samaysay TV-ga waraayada wasiir Maxamed Muuse ayaa noqday kuwa bulshada saameyn ku leh saameyntaasoo dadku intooda badan ay u turjumeen in aqoon kooban uu u leeyahay warbaahinta mid ka mid ah dhacdooyinka tusaale u ah dareenkaasi bulshada waxaa lagu tusaaleyn karaa fadeexada wasiirku kala hoyday qaab uu isugu dayay inuu suxufiyiinta ugu qasbo inay u ruucleeyaan hadalladiisa uu ku dhaliilayay iyo qaabka uu isla markaas ugu codsaday inay ka habeeyaan oo ay jarjaraan shir jaraa'id dhacdadaasoo inta badan dadku ku qoslaan waxaana ka mid ahaa golo wakiilo imika cidi ku duuduuban tahay muxuu ahaa madaxa qabsaday maad aragtaan miyaa aragteen dee waa maya haaba la yidhaahda horumare hadagiinaa soo baxee intaa waa ka saaraysa si kastaba ha ahaatee waxaa halkan ku cad wasiirka warbaahinta iyo wacgelinta Soomaaliland Maxamed Muuse Diir oo ka baxay dhaar uu iskii u galay waxay dadweynaha Soomaaliland isweydiinayaan haddii wasiirku ay sidaan olo fudud tahay dhaartu imise goor oo kale ayuu ka baxay dhaar uu qaranka u galay macquul se ma tahay in TV-ga Hongkong uu maxkamad la tiigsado wasiirka iyo wasiiradiisa